israacdo waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal xubnaha golaha wasiirada odayaasha dhaqanka duqeyda dhallinyarada haweenka murashixiinta hanku ka hayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed dhammaantii waa idin salaamayaa bahda saxaafadda marti sharafta kale waa ilaahay mahaddii maanta inaan cududdeenna muujinay weliba dadku imika waa ka badnaan lahaayeen intaa ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay ka badanna waa iman lahayd haddii aynu stadion muqdisho nidhaahno maalin aan isugu soo baxno dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowladniska soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa aad baan idinka mahad celinayaa kulankani waa kulan lagu taageerayo geeddisocodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee gobollada waqooyi siyaasiyiintooda aqoonyahankooda indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin u taagan yihiin u midoobeen gacmaha isu qabsadeen dibudhiska qaran soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirta waxaan filayaa cabdixakiin baa ka warramay geeddisocodkii inta dhufays ee nalalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka b r ka ku salaysnaa degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey waa ka soo tanaasulay golaha shacabka ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteennina ah waa ka doodeen guddi bay u saareen guddidaa xubnihii inoogu jiray oo doctor cilmi iyo sahro cabdulqaadir ay ka mid ahaayeen fikirka iyagii baanu u gudbinay annagoo ujeeddadeedu tahay geeddisocodka iyo dibudhiska qaranka soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno waa ku biiriyeen baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare waxaa haddana ka qayb ahaa cabdirasaaq iyo ayuub iyo bilaal fikirka iyagii baanu u gudbinay intaanu shirnay inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi somaliland qodobada ayna khuseeyey in laynoogu daro labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ay nabadalaa waa ku dareen waa nala tashadeen way nala fadhiisteen guddiyaduna waa nala fadhiisteen saasoo kale haddana waxa dib u eegis ku sameynayay xildhibaan biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray fikirka iyagii waa dhegaysteen waa ku dareen mar walba inagu doorashaynu diyaar u ahay madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey waxaa dhacday dhuusamareeb 1, 2, 3 inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen innagu mar walba diyaar baanu ahayn markii ugu dambeysay waxaa laysugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedada qaarkood waa ogeydeen oo kamay qayb gelin waxaa la yidhi waa loo gogolbadayaa maxay ee aynu u gogolbadinoo dhegaysanno waa la dhegaystay waa laysu yimid anigu qayb baan ka ahaa waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin shalaytadan oo u dambaysayna qaaray lahaayeen abwaan soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab saxeexayaasha anoo idinka idin matelaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla magacaygu waa ku yaalla taa macnaheedu waxay tahay magaciinni baa ku yaalla idinkaan idinku matelay waa habraac aynu ku kalsoonnahay waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan maikrofoonkana aynu ka wada hadalno mar dhowna cadku cunaya cunbuu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambacan dareeriye aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo soo maaha walaalayaalow koonfuray abiil baanu idiin diraynaa cabashaannu idiin diraynaa baaq baanu idiin diraynaa waxaanu leenahay reer waqooyi haddaanu nahay oo xadhiggii midnimada soomaaliyeed ah oo soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonimodoonka soomaaliyeed ee 60-kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay xorriyaddii 60-kii iyo calankii keennay heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayo keennay qaranka soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn
عرتي جليل كذي قيب مهم كاهين وأقوم هذا علينا مدحون إسماعيل عبر جلي يولا له رير تبوتي دور كي أيك قاتن سومالي يدب إني عجيه ذي سوق تكتو تا قيب أنو كاهين دبودس كين تا صوردن حرق جمدني مدا نو تاجنين ونا تاجننا ولا ليالو يشيد أن كشيد واقع مدالسة إسكدا يو دورشان وديارو النهاية كاريا ولا ليهم بار نهاي mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharax qiimeeyay ee uu yiraahdo warkeeba uu qudbad wanaagsan iyo annu madaxweynaha farmaajo aan jecelin inuu soo noqdo keeba dalka hore u wadi karay xudxudashadu waa halkeeda oo waa xudxudan kartaan oo waa la hadli kartaan laakiin haddii aad xuma ka tagto iska fogeysi waxaynu diyaar u nahay doorasho waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu istoorano laguna kala nabad galo waayo 4 sanadood markay dhamaadaan dewaan tartan la gala doorasho la gala murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaar u ma yihiin dib hal la igu dhigo maya waqtigeedeen ku dhacaysa doorashada waqtigeedeen ku qabanayna waa ka shaqeynayna haday tabasho jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qaba diyaar baa loo yahay in lagu dhageysto oo la yiraahdo qof iyo laba iyo saddexda bal hal la eego hadda meel fiican bay maraysaa gudidi shalay waa istoortay gudoomiyey ku xigeen bay doorteen waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaar garoobo loo dareero yaan la idin jahawareerin ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xudxudan lahayd codbixiyeyaashii iyo kursi walba anuu beele kursigiisa kuma haysto kula tartami maayo cismaan xagaana kuma haysto xagaa ilmaadiradii waa la tartamaya beelena ilmaadiradii waa la tartamaya soo maaha waa innaga gudaheenni kii soo baxaaba kii inantu dhashaba abtaa loo yahay marka intayadu xilka joogtay intiina doonaysay inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaarsiisaan wuxuu yidhi ninkii waa la ii dardaar warinayaa darajada ayaa og cirku wuu daroorinayaa goor u di'iyaa walaalow yaynaan isu dardaar warinin walaalow almiidaanu waasic doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa la qaban doonaa insha allaahu qofkii loo calfuun baana soo baxaya heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaatiina noqdaan doonaya walaalay dooray ama dad fi qaaday halkaasay numaraynaa waa mahadsan tihiin guuleysta guuleysta Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha guuleysato Soomaaliya ha midowdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh guddidii doorashooyinka waa ku jiray 2016kii guddida doorashooyinka horta wax dadka u booba maaha waxay sameeyaan habraac iyo waxay reeruhu ku soo heshiiyeen oo odaygu uu keeno 153 ku jira uunbay qabtaan oo fuliyaan ee gudidu maaha wax laga ooyo iyo wax laga cabaado iyo wax la yiraahdo anaga nama matalaan marka waxaan leeyahay gudida doorashooyinka waa taageersanahay 100% shalayna anaga ku jirnay maantana waxa ku jira dad gobolada waqooyi ka soo jeeda ma garanayo goortay noqotay in gudi la gala taan shalay magacaabay saxba ahayd tamaanta uu magacaabay raisul wasaaraha ku xigeenka iyo raisul wasaaruhuna waxa ahayd qalad taas waxaan anagu aqbali karna maaha waxaan leenahay waan taageersanahay gudida 100% waxaan doonayaa inaan horta hambalyeeyo bogaadiyana sida dhiiranida leh ay u fuliyeen hanaankii lagu soo heshiiyey muddooyinkii u dambeeyey waayo sidii wiilkiigi horeeyada ka dhawaajinayay maraaxil kala duwan bay soo mareen ku dhawaaqista gudida doorashooyinku markii ugu dambeysayna waxaa lagu heshiiyey oo uu ra-iisul wasaare ku xigeenka goobjoog ka ahaa waqtiga ma garanayo meesha uu ku maqnaa gudoomiyaha dalka sare oo aan filayo in mas-uuliyiintii iyo dadkii uu matalayay dhammaantooda ay maanta halkan joogaan hanaan laisla ogol yahay oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku matalayo umadda waqooyiga baa lagu heshiiyey tii unbaana la fuliyey tii la fuliyeyda maanta malaha la qalaalaatay waxaan si kal iyo laabo soo dhaweynaynaa guddida heer federaal iyo heer maamul ee doorashooyinka qaban doona gobollada Soomaaliland ama gobollada waqooyi waxaanan malaha meesha ka muuqata sida waqooyiyankiiga horeeyay ka dhawaajiyey abwaan gaariyana uu xusay nin wax diidan oo wadi wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin qolada guddida doorashooyinka diidaysa aan hayn bedelkeeya ama hanaankii kale lagu geli lahaa doorasho dee waa ila meereysu waxay wadaan ilama aha inay doorasho diyaar u yihiin ama ay doorasho socdaan anoo magacay ku hadlaya iyo magaca qoyaanka iyo magaca musharaxiinta soo socda ee hanku kaga jiro doorashooyinka dalkani waxaan si kaliya laabo taageersan nahay guddida doorashooyinka
من أقولين إن ثلاثة يا ثلاثة سو جليان تدا أنا خسيني سر أي مامو قبله دو دودي أنا ندو دانا نفرجليني ما شعلنا إن كراس تو قوي جي نظام كقبله تو قوي إن إنه سو فرجلي سياسيين تا أو هم كوكي شرو ثلاثة داكا أهلا بدي سلام يا وسلام عليكم ورحمة الله واشر أي بنك لفتي مركي أي بمان وعين شرر أربوش أه أو كب كبا أو دلنا تسوق على جو روريا حبنا حبنا هم تيجي مسؤوليه كتيرة وأدمور سين الدورة شدة فبعدين تجتغوا يوغلان أي أبادليان واحد كلفتي مركع إن ده كان بروح ربنا المواطنين تاع إحنا دبنا دودي إيه ملح دودي هرك عيان إن أي موتيان درين كودا أو أي شركة يمادان أو أنا كأمسين كده مركي مدرك أمسناين وحاس حفظ الولا ورقي وحابين تي هرك كم غرم أنت أو أم فيلا يا إنه مغي هاي عبد حاشي سنة عبد حاشي أيا نجم قن إذا كانوا حرتشين إن شاء الله تعالى مركو أركو دبكي سي وملاحظة وها هك هي مريان إنه كسر بيرو وحافظنا إسلامي ودح وريجيو أنت وسكجي ما هدو ودبكي سكسر بيرو تك غرف عليه فرح عليه أي هنتي ومثل أو ملحي هاي إنه كسر بيرو وهرك أي هنتي إن أفتشين هي وحن دقي استشارة كعب كبكان متكملة أو أي رجل مسؤولين كده حليهين دولة واحدة دي وعمد عن صوص عرني وعمد على صوص عري وحن هاي رجل مشرحين أها أي يرجع عمان ده يرجع عم صوص عري شو عش واحد هاي مشرحين تو ما ينتاسون با هذا طبعا كلام مشرح مال انت كل شرع قام صوص عرنا من الفلين يا هذا طبعا كات طبعا كات بدي يا شرع أو ينا قام صوص عرنا من الفلين يا فوضى ما عاصي يا دبك عكرا أو الدولة دي ما كده عكرا إن يكون تي فهنا واحد شيء جيا إن أنا واحد صورة قرا عهين أو عايز كذا هران إن أيا إن أنا هون تي وصل شيء لها أو أنا كرابة ولا كريارين إن سمعت قدرنا أنا بيرك جدعه وحكم له هذا قامرا إن أيلي هو الفلوي جد يحلك هذا الدور دور شو أنا حلي جاي بيحلك قبته ووحان سكرنا إنن عاونا أروسو بفتنا المدل أو كلي المتهاي من كسياسة جاء إما نحن يقول بدون مقرن هجانيو وحنتي لو غفر يا وحدتك وشي جينا إن معقول القرآن ويحمان كدتك جيل كرم معقول والفرين كرم القرآن سيدي إذا أنا سياسة دو مكة الوحدي ليسو وحلقاتها بوحي أكو بدلي سي أصور رجال وح بديك إذا كان طب والدولة إن لقد ديلو وحقوق الميسانية دبلك مكة صادق تو إن كفر تما ده ده معارف هاي وحين أقولنا هاي حتى تاسبع لقاح بين البديل كيري كانتو وانكهر إمي أول معها ما يعون قال إسكبا ورانكرو ومدبع فدان كدو نيسا مرحن ما دو نيسا مركا بنتي وحن وان لها عرما هاسي واحد دولدي درقل كرتو أولا إلا لقاشر كرو إن أما الدولد دلقو قاعدنا بكرو مي فلمين معها إن إذن كنا لفيه نوغطنا وحي عماشا كيتانا وحي سعونا يا ماهين إن أما هلقا إن هلقا تناسلو قلت جنة وعلى تاجرسين هاي بدكي ريبا تاجرسن وعطاها كان لفضيو برشان انت على ريبا تاجرسن وحن يجي نعرف يخونتين دوني نكلمان وكانوا مريو كو واحد يهرق جيسا ويجي لفتو إدخال خل كو حد لعيا ويلا ان يروب يهرق جيسا عيكا صوف رقايا إن أدمودين يبس نحن جايا نما متلانيو وين متلانيو أنا قاعد دوران إن يه الله وقلابين يدورتان ين نما متلان أثناء سوهم كاربا خل خلوه يان كوحراس أنا قلت انتو حر وقالين حراجي تكري جايه وحن أرى لها يجن هاتلو مارين ايا ودبا دي حلقي ها
hantida umada la boodayay wuu dhamaaday xilligii hantida qaranka la boodayay wuu dhamaaday xilligii arbuska iyo khalkanka laga shaqaynayay nimanyo calaamadayga waa la soo socdaa umada way midowday meesha iskaga bayra ku ceeboodina horta waxa weeyaan waqooyo maanta yaa inaga maqan waa su'aal musharixiintii baa joogta xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya soomaaliyey bal arka war si fiican ugu qabtan miidiyuhu ha u qabto dadkayaga waxaan fadhinaay waa royal balas waa waxa weeyaan hoolkii weynaa soomaaliya way ogtahay inta joogta inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda soomaaliyeed waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi waa dadkii u halgamayay inay dalkooga iyo dadkoogaba hogaamiyaan waxaan leeyahay jaallayaashayda saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow tareenku wuu socdaa mahdi baana wada yaanaynu ka dhicina soo raaca soo raaca kursigana waxaa bixiyay ilaahay halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiista bulshadayda dadka wax bixiyaay waa shacabka dadka dadka siiyaayna waxa weeyaan waa dadkii dadkaa soo dooran lahaa waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad musharixiintiinni baan nahay hogaamiyaashiinni baan nahay idinkan waxaynu weydiisanaynaa kuwa cusubna waxaan leenahay ilaaha casiiskaa wax bixiya soo dhowaada farasyadeenna wada fuulno ana wada tartanno innaga oo mid keliya soomaaliya soomaali baa leh war halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo nimanka waqooyi ka hadlayo inigumaanu imanin kuraastiinniye annaga mahdi baanu ah madaxweyne hana raadsanina waxaan joognaa soomaali weyn waxaan matalaa ummadda soomaaliyeed lowya cabdo ilaa iyo laas aanoo dadka degan gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa idina nama qariso geedna nama qariyo mana cabsanno dad taagan baanu nahay walaalayaal inta naga maqanow annaga golaha shacabka afar baa naga maqan sanatradana hal baa ka maqan yaynayn iga tegin tareenku xawli buu u socdaa waxa hogaaminayaay waa mahdi wasiiradii baa baashiisa fadhiya xildhibaanadii baa garab taagan musharixiintii baa joogta odayaashii dhaqankaad maqlayseen quraanjay ku quuso weeyaan mudane ra'iisal wasaare garbahaaga eeg hore u soco ha dhaqaaqdo dowladdu madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne waad arkaysaa maanta waqooyi oon kala dhinnayn awdal baa u geesaysa halkaana waxa soo xigaay waa sanaag iyo burco wax naga maqan inaguma jiraan musharixiintayadii baa joogta xildhibaanadii labada golaa jooga wasiiradayadii baa jooga aqoonyahankii baa jooga musharixiintii ka timiday soomaalilan iyo daafaha dalka ee kuraasan xaqa u lahayd ee soo raadsataa joogta soomaaliya ha midowdo way midowdee ha israaco hana hogaamiye khadar guulad miyaan diidanahay soo ma ogolin ha israacda waqooyi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.